waxaa bilaabatay bisha rajab. haddaba bisha rajab fadaa'il guuni maa ku soo arooray, acmaal guuni la sameeye maa jirto. bisha rajab bilaha kale ma ka fadli badan tahay? alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. wala joogtaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno bisha rajab axkaamteeda, fadaa'il hadday leedahay, acmaal guuni haddii la sameeyo, iida bilaha kale may ka fadli badan tahay, waxyaalaha dadka qaarkooda ay sameeyaan sunno mee mise bidca waay. walaa bisha rajab waxay ka mid tahay ashhuril xurum, afarta bil oo ilaahay subxaanahu watacaala xurmada gooniga siiyey. ilaahay markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi sanadka waa 12 waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurum ah oo xurmo gooni leh. afartaas bilood nabi maxamed ayaa inoo sheegay wuxuu yiri waa dilqicda, dilxij iyo muxaram, saddexda oo isku xigaan iyo rajab oo gooni. aayadaas iyo xadiidkaas waxaan ka fahmaynaa rajab inay ka mid tahay afarta bilood oo xurmada gooniga la siiyey. laakiin su-aashan isweydiinayna waxay tahay bisha rajab acmaal gooni oo iyada la sameeya maa jirto oo bilaha kale la sameynin? jawaabteeda dhageysta marka. culamada waxay ka dhigeen alimaam xaafid ibn xajar alcasqalaani waa wada naqaanaa ninka fatx albaari iska leh, walimaam alharawi, walimaam ashawkaani iyo culamo kale waxay dhaheen bisha rajab axaadiidta ku soo aroortay fadli gooni u sameynayso kulligeeda waa daciifa ama waa mawduuca. sidaa darteed hal camal oo gooni oo lagu sameyn karo oo bil kale oo lagu sameynaynin ma jirto. soon gooni ku soo arooray ma jirto, salaad gooni ku soo aroortay ma jirto, xaj gooni, cumro gooni ku soo aroortay ma jirto. idan camal kastoo bilaha kale aadan sameynaynin rajab kaligeed khaas agama dhigi kartid. haddaa aga dhigtid macnaheeda waxaa waaye bidco adiga la timid oo dembi inaa ku heshid maahiine aadan inaa ajir ku helin laga yaabo. qaladaadka dadka badi ay sameeyaan ayagoo khayr sameey isdhahaayo waxaa ka mid ah qaladka koobaad oo la sameeyo waxaa waaye waxaa jira dad tukada salaad la yiraahdo salaati raqaa'ib. salaadaasna xadiidku ma soo aroorin saxiix ah, bal axaadiidka ku soo aroortay kulli waa mawduuca waaye, xataa daciif waa dhaaftay waa mawduuc waaye. salaadaas marka ma jirto, waqtina yaa lisaga dhuminin, أجركم مهليس. لأن النبي صلى الله عليه وسلم وحوير من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. قف قستو دين تان كسو زيادية وحان كم الدهن والو علينا دين تان وحا واي قال الله وقال الرسول واي وحو النبي صلى الله عليه وسلم سميه أو صحيحنا والا سمينا أجرك هلي وحو إلهنا أمرنا وسمينينا أجرك هلي وحي انتاس كسو هريني أجركم مهليست وقت باكاغا دمايه وقته isaga dhuminan adigane ee amal kala ku sameeyso. imaam an-nawawi rahimahullahu ta'ala wuxuu hiya bid'atun qabihatun munkaratun ashaddu al-inkar shamilatun ala qaba'ih. wuxuu waa bidco qabiixa xun xumaan kasta wadato oo banaanka laga keenay loo baahan yahay in la iska daayo. bidcada labaadne waxa way xoolaha la qalaa bisha rajab. dad lacag laga aruurina xoolaha la qalaa, xoolahaas la qalayna catiiri dhahan ama catiira ay dhahan mana banaano. waa bidca jeebka laga keestay waaye, lacagta baa ka khasaareyso, dambi ina ku heshid mayn ajirku ma helaysid. bidcada saddexaadna waxa bisha rajab ina soon gooni u sameysid oo bilaha kale aan lahayn. soon gooni u sameyn kartid haddaa bilaha ashhurul xurumka haddaa samaysatid acmaal wanaagsan sameyn jirta ashhurul xurum ahaan u sameynays afarta bilood waa fiicanta qofka ashhurul xurum inuu khayr ka badsado. laakiin rajab kaliya inaa khaas aga dhigtid bidca waaye ma banaano. bidcada afaraad habeenka 27 rajab dadka qaarkooda waxay ictiqaadsantii inay laylatul israa wal mi'raaj tahay. imaam abu shaama wuxuu yiri laylatul israa wal mi'raaj maba ahaan bisha rajab waxay rabiic thani ahayd. حافظ ابن حجر رحمه الله تعالى وحور ليلة الإسراء والمعراج وحال السوق خلافي طبن قول على السوق خلافي تاس وحي كتسيسي وح أصل له إني سنهين. ليلة الإسراء والمعراج وهبين بركيسا نبي محمد صلى الله عليه وسلم ليك حي مكة بيت المقدس لقي إلى عركة تضبات لقي
إلهي أولا صوهت لي كدب وصونق ذي وما هبين بركيسا لكن هدي أغاشي هذا هبين إني كجرت أو فضل جون إلى هالات إلها نوشيء لها أما النبي قال نوشيء لها نقول مشي معنى هذا وحواي هبين مقعها وقيمة بدنية لكن إنا حستان وحفا إذا كجرت ما جرت بل بدعة واي سيدا درتيت هبين كاس صلاة جونين وكم خاسيري كرتيت صوم جونين وكم خاسيري كرتيت وح عمل وهبين هذا كلا سمينين أذو أسميني سبين كإسراء والمعراج أي تهين سمين كتدا سمي سيدنا وبدعو بدعة الشنادي دتك أي سميان وحاواي بشهر رجب وحي أخصصان عمرة رجبية لدها مصاريدا وبدانا أنا سومالي ويلتاس أقوم بدنين لكن عمرة رجبية لدها معني هذا وحا بشهر رجب وحي اعتقاسين عمرة الله سمي إني كفضلي بدان تهبيلا كلا حتى تاس اعتقاسان تيدنا قرد واي بالكستو عمريسان كرتا لكن بشهر رجب قوني إنا أقو عمريسة فضل قوني أدو كفيرين يسيد قلد واي هذا سكة لأوديقنا بشهر رجب أعمال قوني كسو أروري إن لا سميو أجر قوني لغوها لما جرتو بشي شعبانو كلا وحا كسو أروري ياس واشيغ دونا مركي لقارو بلا الوحا جرته كسو أروري أعمال قوني إن لا سميو والنبي صلى الله عليه وسلم بدي جيري لكن بشهر رجب ميا كسو أروري أعمال قوني إذا لو سميو جوابته وحاواي ميا إذن هسمينين وح آدم بلاح كلا سمينين أديقو بشهر رجب أوني سنيسيد لكن هداقو آنست بشهر رجب كبلا آد وديسيد إنا خير كربتي إنا بستيد صونا ربتا إسنيني خميس إنا سونتيد بلو البحارة إنا إنتا صدقيستيد بلو البحارة إنا سو حجيستيد تاسو كلا لما ديدين لكن وحلا ديدين وحواي بشهر رجب إنا خاص أغاديكتيد وحيالا آدم بلاح كلا آدم سمينين وحاكالو حسيتان مدن بشهر رجب waxay ka mid tahay ashhurul hurum dambiyada la sameeyo way ka weyn tahay dambiyada bilaha kala la sameeyo ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu fala tadlimu fiihinna anfusakum imam sa'd rahimahullah ta'ala markuu ka hadlay wuxuu yiri fala tadlimu fiihinna anfusakum waxay noqon kartaa 12 bilood waxay kala khaas u noqon kartaa 4 bilood oo xurumka sida darteed qofka waxa loo baahan yahay ashhurul hurum إنه إسكا إلاليو دنبيغا لأن دنبيغا لابو نقونا وناقنا سي جنرال إنه أبط صدا أشهر الحرم أو أبط صدا لأن وناقنا والا بضين أقدم بينتي إلهي سبحانه وتعالى وحاوي دي سنينا إنه خير كنا وافجيو صندنا نودلو بدعذنا نغا إلاليو آمين ده جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته